su'aasha 12aad waxay ku saabsan tahay dhiiggii xaydku hadduu dhaqaaqo oo sidii wax soo baxaya u dhaqaaqo oo intaan qorraxdu dhicin ka hor ayaa dhiiggii caadadu dhaqaaqay sidii wax soo baxaya qorraxdiina weli ma dhicin ha yeeshee soo bixitaanka uu soo baxay wuxuu noqday markay dhacday dabadeed dhaqaaqa uu dhaqaaqay sidii wax soo baxaya soonkii ma kaga jabayaa hadday taasi dhacday intaan qorraxdu dhicin ka hor laakiin uu soo baxay markii ay dhacday dabadeed jawaabtu waxay tahay maya soonku kama jabayo mar haddaanu soo bixin haba dhaqaaqee haddaanu soo bixin intaan qorraxdu dhicin ee goortuu soo baxay kadibuun ay noqotay soonkii jabi maayo waayo xukunku wuxuu ku dhisan yahay soo bixitaanku ku dhisan yahay axkaamta ku saabsan markaa waxa manida iyo dhiigga iyo waxa la midkaa ku saabsani waxay ku xidhan yihiin soo bixitaankay ku xidhan yihiin waatii xadiiskii ay ku timi nacam idaa ra'at ilmaa yacni markaa baabkan ku saabsanaa ixtiraamku ku saabsanaa marka haddii biyihii markaa aynay soo bixin si aynay xukum u yeelanaynin walow haba dhaqaaqaynbe ayaa dhiigga caadaduna haddii aanu soo bixin wax xukun oo ka tartiibsamayaa ma jiro ee wax xukunku ka dhalanayaan markay soo baxaan dabadeed saas aawadeed goorta markaa dhiiggu soo baxay maadaamay ka dambayso qorrax dhaca soonkeedaasi waxba kama jabin dhibina kuma sugna